بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. halkan aynu maanta joognaa waa degmadii maxamed mooge xaafadii boodheri. sida gudoomiyaha degmadu warbixintii ku siiyay waxaan wadnaa wali hawlihii ama hawlgalladii lagu baneynayay wadooyinka ka xiran xaafadaha kala duwan ee degmadu ka kooban tahay. waxaan rabaa inaan fariin halkan uga diro dadweynaha degmada degan. dadweynaha degmada maxamed mooge degmadeena waan dhisanaynaa, waxaan ku dhisanaynaa sida ugu macquulsan, waxaynu ku dhisanaynaa iskutashi, waxaynu ku dhisanaynaa inagoo gacmaheennu maaragtay meel wada jeedaan, waxaynu ku dhisanaynaa qalbi fiyoobi, waxaynu ku dhisanaynaa cashuurta yare la idinka soo qaado oo aad soo bixisaan, waxaynu ku dhisanaynaa wax allaale iyo wixii suurtagal ah aynu ku dari karno inaynu degmadeena dhisanno. xikmadduna ma aha in dowladda hoosoo qudhi ay magaalada Hargeysa dhisi karto, magaalada Hargeysa ay maaragtay qurxin karto. ee xikmaddu waxa weeyaan in dadku ilaashadaan dantooda guud ee caamka ah oo ay soo bixiyaan waxyaalaha muhiimka ay ku waajibay cashuurta kow ka tahay, oo ay la yimaadaan horsocod oo ay dadku noqdaan maaragtay dad u diyaarsan horumarka ayay noqonaysaa xikmaddu. ilaahayna waxaan ka baryayaa inta maaragtay degmada joogno in horumarku sidan u socdo, in waxqabadku sidan u socdo, in maaragtay arrimaha bulshada ka shaqayntooda iyo adeegyada maamulka dejintu ay sidan u socoto. annaguna waxaanu fulinaynaa waa siyaasadii maayirka maayir ku-xigeenka iyo xogayaha fulinta iyo guud ahaan mudanayaasha golaha deegaanka degmada Hargeysa oo ah in waxqabadka maaragtay dadka loo dhaadhiciyo umaanu fulinaynaa. ilaahay mahadi weeyaan guddoomiyihii nabadgelyada iyo guddoomiyihii degmada iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo dadkii degmadu maanta waxay u dhaqaaqeen horumar. waxaan kaga baxayaa danta guud caamka cidna male, ana malihii, maayirkuna male, dadweynuhuna male. waxa weeye intiinaas isku tagto la bulshada reer Hargeysa ama dadweynaha degmada maxamed mooge ayaa iskale aynu wada ilaashanno, aynu meel uga soo wada joogno, wadada la xidhaya aynu wada ilaalino, maaragtay guriga sharci darrada ku dhismay aynu wada ilaalino, nabadgelyada aynu wada ilaashanno, dadkeena maaragtay aynu isu gurmanno, aynu isu naxariisanno. ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu qulubteena meel wada jeediyo sida ay maanta tahayna inoogu adkeeyo. aad iyo aad baa u mahadsantiin. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.